أنا شايف إن حدود دينو وحدود بلاد كي إلو دحيي إنت إنجليز ودلك إيمان حدود دينو معها حدود دينو معها قوميس معها تينو نوغ معها وإنت إنجليز ودلك أوسن إيمان ميشاد بلاهان دي جنيدين أيا ديبكو نغنيسان إلهي أيام مهلة تبارك وتعالى أن ينصر تجريي إن مالنتي أن يلو لغتشو وقت آدو ديرو بالكبضان سنة بجريل أن يكون حمرنا مجارد الله سبحانه ما أنتو أي بيشو تاي كوبي طبان كي مارسو وحان أمضى الصوماليات قدهان قارهان أمضى قبلة SSC يهيل والال الشيقينا هل جنكي إنو سنستاقين هل جنكي دفاعها قبلة السوقلية سناقية عين إنو سنستاقين هل جنكي إنو ماشي سي كسي سعوده هل جنكي إنو سيدي سي هيجن ويهي هل جنكي إنو ستوصا إنو قصة عدو ولي أن محادة هي وعلى رنكرا محادة هي أن مالمو أن دقال أو أن ستوكتا أدعين مالمي لصورة عفاي وعن أشيغ إنا أمد الصوماليات قارهان أمد الهير إهسسي يهيل والال أول ب ما أهين ده قبل ده SSC كسر شيء ده ما أهين وير ما أهين وحاي أهين دفاع وحاي إسك دسو ده بدأ عيي قرمدية ده هيل ولال وحاي تري أبابل كلاها بينتا عيدن كا يسك ده بريد كا عيدن كا تاسو حد يرتو كسر دواتي قبل قبل انت تا داك يو قدبو وحا مليشياتك مصبيحي ايو تلس كيسو اي ان بدا كوع العليين وحا نقصو الدولي دولة ديان كا صومالي دا وحا نقصو الدولي بونتلان وحا نقصو الدولي صومالي وي اريكا وحا نشيقي انا مصبيحي انت تلال الله إنه يسوي حبكة شيرين. أركاس تاس أيانو أشجعنا. مصبيحي هدو يري أنت ماشى على كسارو. ويكخل ضنطي. وحنو كسارنا ملاوا وح أنا وأنا نشيدين وحوشيدا. روس يا جينيس أيا ماشى كتير كسار ملا تاس وشيدا. وحن كلو أشجعنا. Somaliland waxay taariikhda dib u celisay dhulka Soomaaliyeed ee la isku yiraahdo gobolada Waqooyi waxay dib u celisay 100 sano oo laga joogay xilligii Ingiriiska waxaan u sheegaynaa xuduudeenu waa xuduud beeleedkii ino dhaxeeyay intaan Ingiriisku dalka iman xuduudeenu maaha xuduudeedu maaha guumeys maaha tiinuna og maaha waa intii Ingiriisku dalka uusan iman meeshaad beelahan deganeydeen aya dib ugu noqonaysan mana istaagayo difaaca dalka iyagu ma istaagayo ilaa xuduud beeleedkiini ku noqotaan ingiriis ka hor 1884 1884 taariikhdaas ugu horeysay markii gobolsaar ee Yurub ay qaybsadeen qaarada Afrika wax yar kadib ayay yimaadeen dhulka Soomaalida
halka ayaad ku noqonaysaan xataa xuduudeedu 2010 ma aha waad ogtihiin meeshay tahay anaguna waa ognahay xuduudeedu waxay ku ekaanaysaa meesha xuduud beeleedkii 1884 ay ku ekayd maxaa wacay ama maxaa yeelay maxaa anaga hankayaga yareeyay maxaa hankaaga yareeyay adigoo haysta hiil walaal hankaaga maxaa yareynaya adigoo haysta hiil walaal maxaa guumays anaga nagu ekeeyay anagoo haysana hiil walaal intaas taa haddaan kaga gudbo waxaa jira qodob aad u khatar ah oo lagu soo dhex tuuray bulshada gobollada degta deegaanada SSC waxaa la sheegay in la yidhi waxaa jira qaxuntiyo laga qaadayo xuduudaha xuduudaha waa soo marnay waa soo kormeernay meelo ka midna waxaan u dirnay kormeer ayaan u dirnay xog dhaba ayaan ka haynaa arrinkaasi waa barakicin waa barakicin baahsan waa midii dalka mar labaad lagu qabsan lahaa weeye arrinkaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyaga inay arrinkaa ka waantoobaan United Nation haddii ay qaxooti cud ku qaadayso ilaa dad lagu qiyaasay 500,000 ama ka badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xeryaha Kenya dadkaas waxay ku jiraan xeryaha Kenya waxay ku jiraan xeryaha Xagardheer Dhadhaab iyo Ifo 500,000 boqolkiiba 10 lagama qaadin 30 sano boqolkiiba 10 lagama qaadin bal ee boqolkiiba 5 lagama qaadin 30 sano United Nations hadday wax u qabanayaan barakacyaal Soomaaliyeed waxay wax u qaban lahaayeen dadka degan xeryaha Xagardheer Dhadhaab iyo Ifo oo deganaa 32 sano oo dagaalkii sokeeyay 1990kii ka qarxay Muqdisho ka bilowday dadkaas xuduudda ka tallaabay maanta marka in la yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo xuduudda ka tallaabay oo reer Soola ayaa laga qaaday Ethiopia waa arrin waxba ka jirin hay-adaha yimid xataa waxaa la sheegay inaysan ka diiwaan gashanayn hay-adaha saxda United Nations tallaabaad waxa weeye Ethiopia ayadaaba qaxuntiya waxay dadkeedu ka soo bilaabaan socod addi sababo iyo meelo ka fog waxayna lug ku tagaan magaala xeebeedka ee dekedda leh ee Boosaaso iyagoo maraya 2,000 oo kiloomitir maxaa United Nations wax ugu qaban waayey maxaa United Nations ugu qaadi waayey barwaaqo sooranka ugu qaadaya dalka reer Sool waa mid aan waxba ka jirin talabaad dadkaas Boosaaso tagay laftigoodu ee Ethiopianka ahi waxay u sii gudbaan Yemen iyo Sacuudiga iyo dowladaha khaliijka ay isii gudbaan United Nations inta ka daba tago ma qaado sidaa daraaddeed walaalayaal arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin arrinkaa qaxoonti baa la qaadayaa waa arrin aan waxba ka jirin waa nasiib darro hay-adaha samafalka ee United Nations ee caalamiga ah ama United Nations ha ahaado ama kuwa madax bannaan oo kale ha ahaadeen way yimaadeen deegaanadeenna iyo goboladeenna barakacyaasheenu deganaayeen si fiican ooga howlgalaan waxaa nasiib darro ah inay intay yimaadaan goobihii adeega ay ka bixin lahaayeen ay waayaan oo dadkii ka waayaan dadkiina uu xuduudaha uu ka tallaabo waa arrin nasiib darro ah meeshaasi dadka la geeyey hadh ma leh oo biyo ma leh oo koronto ma leh oo waa dhul baadiya oo cidla ah wax ugu soo socdaana ma jiraan waxaa leenahay dadka inta hadhay inta tagtayna ka soo noqoto inta hadhayna waxaa leenahay cid idiin maqan ma jirtee dhulkiina iimaansada aslana dadka soomaalidu dad faqri ah ma aha qof kasta oo soomaalihii wuxuu degan yahay meeluu leeyahay iyo dhuluu leeyahay waan sharci la weydiinaynin wuxuu leeyahay xoolo uu leeyahay qof kasta oo soomaalihii dhulkiisa ha iimaansado waddamada loo yaacayaa inagama hanti badna inagama dhaqaale badna laakiin waa inaga nidaam wanaagsan yihiin taana innagaa samaysanayna innagaa samaysan karna ciladdu waa innaga iyaga ma aha maamul iyo nidaamku waa maxay waa heshiis bulsho oo dhex mara dadka dad meel wada degan dad meel wada degan heshiis bulsho oo dhex mara ayaa la yidhaahdaa dowlad heshiiskaas oo lagu dhaqmo heshiis nololeed sidii loo noolaan lahaa oo deegaankaas ay wada noolaan lahaayeen iyo dadkaasi oo noloshooda loo maarayn lahaa heshiiska bulsho ayaa la yidhaahdaa dowlad marka dal baynu haysanaa aad u qaniya aad u hodana aynu iimaansanno ilaahay tabaaraka watacaala waxaa ka baryaynaa colaadaha ilaahay inuu naga qabto dulmi wixii nagu wada ilaahay waxaa ka baryaynaa dulmigooda inuu naga qabto cidda nagu soo duushay ilaahay waxaa ku celaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay dulmigooda ilaahay iyaga ku celiyo gardarrada ilaahay inuu ku celiyo xabadooda inuu ilaahay biyo ka dhigo ilaahay waxaan ka baryaynaa in
ان انت انا اسكوديك بحن ولاد انو انت انا يجن غريو ينجا عليو هدي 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 ديدان واي كما حديقان مصبي حاو غادو مركا دور كن او ويلي او وايو ايو نبض اقبل الدونا مركا دور كن او ويل او وايو ايو نبض اقبل الدونا ان سداسانا انو بلنا ان شاء الله تعالى ددكا ان انغا دنتي shahaadada ah iyagoodood iyo karaamadood iyo dhulkooda dhintay ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacantay inaga dhaawacantayna ilaahay dhaawac iyo ha u kabo ilaahay ha u booqo dhayo ilaahay tabaaraka wa taala caafimaadkooda si degdeg ah ilaahay ha u siiyo inagana ilaahay tabaaraka wa taala walaalaheena inaga dhintay sabir iyo iimaan allah inaga siiyo ilaahayna ha u naxariisto ilaahay saasaanu ka baryayna wa sallallahu wa sallam ala